kulanti wanaagsan daawad ayaa maal ka soo duulina ka joogtaan kula soo dhawaada waraysigaan aanu la yeeranayno wasiirka arrimaha dibadda ee soomaaliya mudane maxamed cabdirasaaq oo iminka ku sugan dalka maraykanka oo u jooga howlo shaqo. Wasiirka waxaanu wax ka weydiin doonaa ciidamada soomaaliyeed ee la sheegay inay ku sugnaayeen dalka eritrea iyagoo tababar u joogay isla mar ahaantaasna loo isticmaalay dagaalkii ka dhacay gobolka tigray, taas oo dad fara badan oo soomaaliya ay isku soo baxeen ayna ka cabanayeen inaysan ubadkoodii meeshay ku sugan yihiin aysan jiranin. Dowladda soomaaliya weli arrintaa kama hadlinin, dabcan wasiirka arrimaha dibadda looga dhici doona. Waxaanu kaloo wasiirka wax ka weydiin doonaa beesha caalamka oo dhowaan hadashay ayaa walaac ka muujisay doorashooyinka dalka inay ka qabsoomaan la rajaynayo, ciidamada maraykanka oo dalka soomaaliya ka baxaya oo tababar muhiim u ah ciidamada soomaaliya siin jiray xaaladda amnigu sidee bay noqon doontaa. Arrimahaas iyo arrimo kale ayaanu wasiirka ka waraysan doonaa. Waxaanu isku daynaa insha allahu tacaala waqtigii inaanu beekaamino maadaama wasiirku howlo shaqo uu ku jiro, waqtiguna uu aad iyo aad ugu yar yahay. Mudane maxamed, aad baan marka hore kuusoo dhaweynaya. Cabdixaafid, aad aa umahadsantahay fursadan. Wahagaag, waxaan jeclahay marka hore inaad bal noo sheegtid howlaha aad u joogtid, howlaha shaqo u joogtid dalka Maraykanka ee dowladda Soomaaliya aad ku mataleysid. Dowladda Maraykanka, dalka Maraykanka aan iraahdo, waxaan u imid howlo ku saabsan inaan ka hadlo wax wadaqabsiga Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka, in aan kulamo la yeesho madax ka tirsan dalka Maraykanka oo ay nasiib wanaag ka mid tahay Congresswoman xildhibaanada Ilhan Cumar iyo wasaaradda arrimaha dibadda, inaan ka bixiyo hadal ama hadal jeedin machadyada kala ah US Institute of Peace, Center for Strategic and International Studies oo si wada jir ah usoo qabanqaabiyey hadal, iyo Atlantic Council oo runtii ay kasoo qayb galeen khubaro badan oo Soomaaliya ay ka mid ahaayeen dhowr safiir oo horey Soomaaliya usoo maray, generaalki Africom iyo safiiro hore oo Maraykanka oo soo fadhiyey dalka Ethiopia ama African Unionka. Kadib waxaan usoo gudbay magaalada New York oo hadda aan kaala hadlayo, halkaasoo aan kulamo gooni-gooni ah kula yeeshay xubnaha ka tirsan golaha ammaanka ee qaramada midoobay, iyo maanta oo ay ii suurta gashay in aan golahii ammaanka oo dhan la ii fariisiyo oo aan kala hadlo xaaladaha Soomaaliya. Xaaladaha aad kala hadashay golaha ammaanka maanta maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa oo badanaa arrintan ugu badnayd saddex arrimood. Kow, xaaladaha isbeddelka iyo doorashada dalkeena ka dhacaysa. Labo, waxaa aad loo danaynayay ciidamada AMISOM iyo ma aragtaa dhowaan qiimeyn ay mar dhaweyd samaysay golaha ammaanka qaramada midoobay oo loogu soo baarayay sida Soomaaliya iyo ciidamada Afrikaanka ah oo jooga, maadaama waqtigii ay mandatekooda uu ku dhammaan lahaa ay taagan tahay, waa bisha Febraayo dhammaadkeeda, inaan iska wareysano sidee dalka Soomaaliya u arkaa inay sii joogaan, in laga joojiyo maaragtay oo ay baxaan, iyo sidee u aragnaa inaan iska wareysano. Iyo tan saddexaad oo ah xiriirka anaga iyo Kenya iyo guud ahaan gobolka, waxaana dhexmaraya iyo sidee wax u socdaan. Waa gartay arrintaas hadaan wax kaa weydiiyo ay joogitaankooda. Dabcan dowladda Soomaaliya danaheeda iyadaa og markaad meesha tagtay oo dadkii waxaad ku tiri oo ummadda Soomaaliyeed la wadaagaysay ma jirtaa joogid, inay sii joogayaan, inay baxayaan, in muddo loo qabtay, waa maxay xal? Waqtiga ay ku eg tahay hawsha AMISOM oo la cusboonaysiiyo markii muddo la joogaba waxay maanta hadda uga eg tahay bisha Febraayo dhammaadkeeda. Bisha Febraayo dhammaadkeeda marka ay marayso waxaa qiimeyn lagu sameeyaa xaaladda amniga ee Soomaaliya, kadibna waxaa laga wareystaa dowladda Soomaaliya, kadibna waxaa la wareystaa wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya, United Nationka ama qaramada midoobay, golihiisa ammaanka ayaa ka fariista,
kadibna waxa go'aan laga gaaraa in maaragta la dheereeyo waqtigii iyo in kale. Dheereynta kasakow waqtigan waxaa taagnaa qiimeyn ay golaha ammaanka samaysay markaas sidee dowladda Soomaaliya u aragtaa? Su'aashaas ayaa ugu muhiimsanayd. Su'aashaas dowladda Soomaaliya waxay kaga jawaabtay in qiimeyntaas African Union-ka ama maaragta ay ka gooni ahayd oo aysan ka qayb ahayn oo aysan ku qanacsanayn qaabka loo maray, jidka loo maray iyo sida ay tahay. Hase yeeshee qiimeynta ay ku jiraan waxyaalo aad noo anfacaya oo muhiim ah, Soomaaliyana ay muhiim u tahay in African Union-ka, European Union-ka oo kharashkooda baxsha, golaha ammaanka iyo UN-ka oo ayaguna taageera, saddexdaasba in la iswaafajiyo, oo saddexdoodaba marka la iswaafajiyo kadib la waafajiyo waxa la yiraahdo Somali Transitional Plan ama plan-ka ama qorshaha ay Soomaaliya ka samaysatay in security-geeda lagu fariisiyo, kaasoo yeelanayo markaas wajiyo kaloo annagana anfacayo. Cabdixaafida, arrin muhiima halkaas ku dhex jirta oo dadka inaysan si fiican u garan laga yaaba. Waxaa jirta marka howlahaas hoos loo galo, waxaa laga hadli doonaa waxa la yiraahdo configuration ama qaabka ay isu haystaan ciidamada Afrikaanka, oo ah wax su'aal laga keenay. Su'aashaas laga keenay waxaan rabnaa inay ka turjunto rabitaanka dowladda Soomaaliya ee ku aadan xasilinta iyo nabadeynta Soomaaliya, taasoo waafaqsan dowladda Soomaaliyeed ujeedooyinka ay ka leedahay guud ahaan amniga dalka. Waa gartay gaartay oo kale Kenya ayaad ka hadashay iyo khilaafka Soomaaliya u dhexeeya arrimaha, maxaa looga sheegi kartaa, maxaase ka jira dowladda Soomaaliya waayahan dambe inay ka shaqeynaysay maadaama xiriirkii Kenya iyo Soomaaliya aysan isku fiicnayn, in ciidamada Kenya amasan ahaan u jooga dalka laga saaray ee lagu bedelo kuwa Eritrea ka imaanaya, arrintaa maxaa ka jira? Arrintaas waxa ka jira male meeshii looga hadli lahaa oo meesha hadda maanta aan joogno. Sida aan horey uga hadlay, khilaafka annaga iyo Kenyan soo dhex maray, waxaan geynay IGAD, waxaa la soo diray guddi xaqiiq raadin ah. Ma rabno in aan ka hor dhacno ilaa warbixinta guddiga oo dhammaystiran ay timaado, oo aan iska qancinno, oo aan ka wada hadalno, oo ama aan ku qanacno, ama markaas jidkii kale oo noo furan aan u marno. In aanan rabin ciidamada Kenya inay dalkeena sii joogaan waa tallaabada ugu dambeysa oo qof maaragtay dal uu qaadi karo. Dadka Soomaaliyeedna runtii iyo xataa golaha ammaanka maanta waxaan ka sheegay annaga iyo Kenya inaan nahay laba dal oo daris ah, laba dal oo daris ah oo ay dhex mareen mucaamal aad u badan. Dalkeena markuu burburka ku dhacay, Kenya waxaa u qaxay dad badan oo Soomaaliyeed oo ay martigeliyeen, taas abaal uga hayna. Waxay ka qayb qaateen in lagu qabto shirarkii dib u heshiisiineed oo lagu soo dhisay dowladdii ku meel gaarka ee federaalka ahayd Soomaaliya, abaal waa uga haynaa Kenya. Sidoo kale dad Soomaaliyeed oo wax ku bartay oo ku noolaa oo reerahooda ay ku dhaqnaayeen, waxay iyaguna ay ka qayb qaateen kobcinta dhaqaalaha dalka Kenya. Annaga laftirkeenna wax la'aan ma nihin, waxbaan ku kordhinay Kenya. Markaa labadaas arrimood oo isdhexmaray oo dadkeennu weli degan yahay oo labada waddan ay ka dhexeeyaan, maanta Kenya Soomaaliya waxaa ka jooga dad badan oo shaqo u jooga ama macalin ha ahaada ama UN ha u shaqeeya ama meelo badan ka shaqeeya. Xiriirkaas ee u dhexeeya dadka iyo dadka weli waa jira. Hase yeeshee taas marmarsiyo uma noqonayso in xadgudubyo lagu sameeyo Soomaaliya, xuduuddeeda lagu sameeyo, qarannimadeeda lagu sameeyo, madax banaanida siyaasadeeda dalka gudaha lagu sameeyo. Taas weeye tan aan maaragtay ka dhiidhiyeyno, ka dacwoonayno, rabno Kenya in faragelinta noocaas oo kale ah ay naga dayso. Waxaana ka yaala qodobo kuwaasoo ah kuwii lagu aasaasay African Union-ka laftirkiis, right, Soomaaliyana qayb ka ahayd. Great.
haddaan u gudubno qaybaha kale, su-aalaha aan jeclaan wax kaa weydiiyo, waxaan ognahay xogeyaha qaramada midoobay fadhiya Soomaaliya James Swan inuu maalin dhaweyd hadlay, uuna ka walaac weyn ka muujiyey xaalada dalka uu ku sugan yahay iyo doorashooyinka walwal iyo walaac fara badan bay ka qabaan. Arrimahaas dabcan si fiican baad ugu dhuul dalooshaa wasiirka arrimaha dibadda tahay, beesha caalamka mar walbaad xiriirtaan. Maxaad kala socotaa walaacoodaas? Is it justifiable? Fiiri, waxa aan la socdaa maaragtay wakiilka ku fadhiya Soomaaliya qaramada midoobay James Swan. Waa nin aan muddo aad u dheer soo wada shaqeyno, si fiican isu naqaano. Waxaanan hubaa in uu yahay qof maaragtay damacsan in ay Soomaaliya wax u hagaagaan, laakiin shaqadiisa ayaa ku aadan in uu marar badan walaac ka muujiyo. Waxaan ka mid ahaa dadka uu kala tashado arrimaha Soomaaliya, sidee wax u jiraan iyo siduu maaragtay ka bixiya warbixin ama qiimeyn ku sameeya qaabka doorashooyinku dhacayaan, amniga iyo wixii la mid ah. Taas horta waxba iskama bedelin. Laakiin waxaa ii muuqata in marar badan walaaca la muujinayo uu yahay mid la rabo in lagu sii dhiirigeliyo in madaxda Soomaaliyeed, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay wada xaajood dhab ah ka yeeshaan oo ka wada hadlaan arrimahaas. Taas waa samaynay, waa la sameeyey, tanaasulaad badan baa la sameeyey oo dowladda federaalka ay samaysay, heshiis baa la gaaray, waa la saxiixay. Fulintiisii ayaa maaragtay haddana waxay ka taagan tahay isfaham la'aan. Isfaham la'aantaas oo sidaan hore u sheegay ka imaanaysa dhinaca dowlad goboleedyada, dhinaca dowladda federaalka wax allaale wixii tanaasulaada oo ay samayn kartay waa ay samaysay. Heshiiskii in la fuliyo kaliya ayuu u baahan yahay si doorasho dalka uga dhacdo. Su-aalaha la isweydiinayo waxaa ka mid a maxaa dhici kara haddii ay maaragtaa imaan weydo in arrimahaas la isku fahmo. Horaan uga jawaabay su-aalahaas, hadda inaan wax badan ku noqdo wax badan oo macnaha ma samaynayso, waa intii uu yiri guddoomiyaha baarlamaanka oo ahayd inaan leenahay sharci la yiraahdo sharci number 20 oo sheegaya in xubnaha federaalka, xubnaha baarlamaanka federaalka iyo dowladduba ay joogi doonaan ilaa ciddii bedeli lahayd ay timaado. Laakiin dadaal dheeraada ka sokow, dowladda federaalka waxay rabtaa inay doorashadii qabsoonto. Waxaa la isku hayaa doorashada waqtigeedii ma ku qabsoomi kartaa? Waqtigeedii waa la soo dhaafay baarlamaanka, waa la soo dhaafay waqtigiisii oo doorashada lagu qaban lahaa. Haddaad xasuusato 2016 heshiiska noocan oo kale ahi wuxuu dhacay bishii Abril, baarlamaankana lama fariisin lama dhaarin ilaa 27-kii December, waa muddo 8 bilood. Marka la fariisiyey baarlamaanka oo la dhaariyey, weli 45 kursi ayaanan lasoo dooran. 45-kaas kursi waxaa lasoo buuxiyey doorashadii madaxweynaha intaysan dhicin ka hor. Sidaasay doorashada madaxweynaha ku dhacday 7-dii February. Marka waxaan qabnaa haddii haddaba sidaas oo kale doorashadaas ay bilaabanto, doorashada Soomaaliya ma ahan sida tan Mareykanka oo kale oo hal maalin subaxii inta furanta habeenkiina natiijadu soo wada baxdo lagu kala baxo. Waa doorasho dhacda maalmo kala duwan oo soconaysa muddo, muddadaas gudaheedana insha allah lagu soo buuxin doono maaragtay kuraasta. Waxaa kaloo jira oo iyadoo raftigeeda soo shaac baxday ciidamada Mareykanka oo tababaraya ciidamada gaarka u tababarana Soomaaliya inay dalka ka baxayaan, taasina ay keeni karto khalkhal, ay gelin karto amniga. Sidoo kale James Wan wuxuu sheegay inay Al-Shabaab weli awood u leeyihiin meel kasta oo dalka Soomaaliya ka mid ah inay ka geystaan weeraro. Ciidamadii Mareykankuna waa baxayaan, dowladda Soomaaliya ciidamadeeda weli waa taag daran yihiin oo ciidamo isku filan oo dalka oo dhan halan karo ma ahan. Ku muuqataa xilligan kala guurka bixitaanka ciidamahaas inay dhibaato badan keeni karto?
mid aan isla fahamno ciidamada horta sida madaxda dowladda Mareykanka kuwa aan halkan ku arkay iyo safiirka oo aan xamar isku soo aragnay intaanan soo bixinba ka hor ayagu luqadda ay isticmaaleen waa repositioning in positionkoodii la bedelo ciidanka Soomaali joogana waxay ahayd 700 700 oo Jibuuti la geeyey ma aha inaysan ka howlgalaynin Soomaaliya taasin la fahmo wey positionkoodii ahaa Soomaaliya inay dhex joogaan ayuunbaa la bedelay marka uma jeedo dhinaca howlgalka haddii la fiiriyo wax weyn oo iska bedeli kara arintaas marka taas waxba walwal yeena gelin arinta Al-Shabaab I think qof kasta oo Soomaali ah waa fahamsan yahay waana ka dharagsan yahay Al-Shabaab iyo waxa ay tahay sida anagoo New York joogno oo kale ma aha dadka Soomaaliyeed waa og yihiin dhibaatada iyo gumaadka Al-Shabaab ay dadka ku hayso meel kasta oo ay joogaan shacbi ha ahaado ama ha joogaan magaalada Muqdisho ama ha joogaan shabeellooyinka ama ha joogaan meel kale taas inay jirto waa dhab weeye laakiin waxaa jira qorshayaal la rabo in looga hortago lagu yareeyo waxyaalada ay dadku u geysan karaan marka ciidamada Mareykanka oo dalka ka baxaya Jibuuti ama wadamada kale oo la geeyay ka howlgalayaan dib u dhac iyo hoos u dhac midna kuma imaanayo tababaradii fulin jireen may tababaradii fulin jireen wax oo ku imaanayo male ciidamada ay la howlgali jireen haddana sidii ayay tababaradooda u sameyn doonaan in aysan maaragtaa la deganayn oo la joogin waa jirtaa laakiin macnaheeda maaha inaysan la howlgali karin markii loo baahdo waxaa jiran inaad noo sheegtay aan jeclahay su-aal toosa oo yes iyo no inaad iga jawaabtay aan jeclahay dalka Soomaaliya ciidamo tababar ay u geysay dalka Eritrea ma jiraan mise ma jiraan muddo 13 sano ka hor ayaan waxaan imaaday inaan la shaqeeyo dowladda Soomaaliya marka aan la shaqeynayo dowladdaas waxaa ciidamo na loogu tababarayay dalka Itoobiya lacagta loogu tababar waxaa bixinayay European Union-ka iyo dowladda Jarmalka waxaa ciidamo lagu tababarayay Uganda waxaa bixinayay European Union-ka waxaa ciidamo lagu tababarayay Kenya waxaa bixinaya European Union waxaa ciidamo lagu tababaraya Sudan waxaa lagu tababaraya Rwanda waxaa lagu tababaraya ilaa 7 dal ayaa ciidamo Soomaaliyeed nala ugu soo tababaray ciidan Soomaaliyeed Eritrea annaga markaas xiriir fiican ma lahayn mana jir ciidamada in Eritrea lagu soo tababaro wax qarsoon ma aha maxaa dhacay wax inta ma aragtay madaxweynaheena uu safar ku tagay dhinac laba mid laiskuma heli karo in la yidhaahdo ciidamadii Amisoma baxaya ciidamadii bedeli lahaa keen Turkiya na loogu tababaraa ciidan waxaan warsanay ciidamo in loogu tababaro meelo badan oo kala duwan laakiin cid walbaba waxay tiraahday ama xujana lagu xiray ama waxaa la yiri lacagtii lagu tababari lahaa keena in Eritrea marka ciidan noo tababarto ma aha wax qariib ah oo loo baahan yahay in lala yaabo haddiiba uu jiro waddan uu kuleh anaga kuu tababari karna kharashna aan bixinaynin taas dhibaato inay keeni karto uma malaynaa waa gartay mudana wiil waayahan dambe waxaa jiray ciidamo Soomaaliyeed oo la sheegay dalka Eritrea inay joogeen loo isticmaalay dalka Itoobiya dagaal ka dhacayay marka hore ciidamo Eritrea ma naga joogaan ay tababarayeen dagaalka inay galeen ma jiraan fadlan labada su'aalood oo ku sidkan si sahla oo dadku ay fahmi karaan nooga jawaabado mahadsan aad oo mahadsan tahay su'aashaas waxaan kuu sheegi karaa in ciidamo Soomaaliyeed lagu tababaray 7-10 dal oo kala duwan
dhowr iyo tobankii sano oo lasoo dhaafay in maaragta siyaasiyiinta ama dad raba in Soomaaliya ay mas-uul ama xil u qabtaan ee hadda siyaasadeeyaan tababarka ciidamadeenna ama sirtiisa sheegaan ee horta sax ma ah. Laakiin midda su-aasha dadka dhex guuxaysaan rabaa inaan si toosa uga jawaabo, taasoo in aynasan jirin ciidan Soomaaliyeed oo Itoobiya dhexdeeda ka dagaalamaya dagaal sokeeyana qayb ka ah ma jiraan, taasoo kuu caddayn karaa. Ciidamo Soomaaliyeed dalka Eritrea laga qaaday tababar u joogay oo Itoobiya gobolka Tigreega ka dagaalamay ma jiraan miyaa leedahay madan wasiir? Ma jiraan baa leh. Dadweynaha u deynaynaa waxaan rabay o kale inaan ku weydiiyo, Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada qaramada midoobay ka tirsan dabcan, waxaana jirta lacag ay bixiso oo joogto ah wadamada kale ay bixiyaan, waxaana lagu soo diray liiska dadka lacagta lagu leeyahay. Ma lacag la'aan baa Soomaaliya haysa mise lacagtii doorashooyinka lagu galay? Hadda xafad waa su-aal fiican waay maya. Lacag doorasho lagu galaayo ma jirto. Waddankeena dhaqaalihiisana sida su-aashii amniga waxay ku fiican tahay in laga weydiiyo su-aalahaas wasiirka maaliyadda. Laakiin midda ay khusaysa aan kuu sheegi karo waxa weeye, wadamada la tiriyey ka mid ah qaramada midoobay oo aanan bixinin lacagahooda in Soomaaliya ay ka mid tahay, laakiin Soomaaliya iyo dhowr waddan oo kale, laba saddex waddan oo kale, weli loo ogol yahay codkooda inuu jiro. Macnaha waxba process ku jira, waxba fiiro gaar ah la siiyey. Waa wax marka caadi ah in wadamada qaarkood aysan isla markiiba aysan bixinin lacagta oo lasoo dhajiyo liiskaas. Waa wax jira waayo oo mar walba dhaca. Dalkeenna waa kasoo kabanayaa muddo dheer oo dowlad la'aan uu ahaa, oo hay-adahaas caalamiga ah oo dhan fiiga ka mid ahaanshah aynaan bixin jirin. Laakiin maanta alxamdulilah, wax yar oo kastoo aan haysanno waxaa noo suurto gashay inaan maaragtay lacagtaas wax ka bixino. Ugu dambayntii, maxaad jeceshahay inaad ummadda Soomaaliyeed aad ku tiraahdo? Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku oran lahaa, aan jeclahay inaan la wadaago, horta dalkeenna dowladnimadiis waa soo noqonaysaa. Wax badan oo shaqooyin ah ayaa noo qabsoomay marka laga fiiriyo hadda intii aan safaradan ku jirnay, in maanta ay noo joogaan dalka dibaddiisa safiiro runtii waxqabad leh ka qayb qaadanaya, inay maaragtay u hadlaan Soomaaliya, u doodaan, runta ka sheegaan xaaladaha marar badan been abuurka laga sameeyo oo Soomaaliya ay dalal kale ku sheegtaan. In annagoo maanta safar halkan ku marayno golihii ammaanka oo dhanna loo fariisiyo, waxaanu dhan waxay ka mid tahay soo noqoshada dowladnimadeenna. In markaas taas adduunka nagula shaqeeya waa wax aad u weyn. Soomaalidan waxaan oran lahaa dowladnimadaas ayaa maaragtay noo wanaagsan inaan ka wada qayb qaadano, la sii adkeeyo sidaan maaragtay u xoojin lahayn. Aad oo mahadsanta mudane wasiir, aad iyo aad baan kugu mahadgelayaa kuma waraysigaagan, adigoo xilli shaqo ku jira ummadda Soomaaliyeed inaad soo haysato oo laydinla xisaabtamo aad ogolaatay. Waxaana jecelahay waraysiyo kale mustaqbalka dhow inaanu kula yeerano. Adiga iyo tiimkaagaba aad baan kugu mahadcelinayaa barnaamijkan kasoo shaqeeyey. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa soo saaraha barnaamijkan, isla mar ahaanta